xildhibaan Cabdullaahi Goodax Bare oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kul uga hadlay xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. xildhibaan Cabdullaahi Goodax Bare ayaa sheegay in gobolka Hiiraan uu galay xaalad cusub taasoo uu ku sheegay inay dowladda federaalka go'aansatay inay dadka reer Hiiraan u isticmaasho waxa uu ku sheegay farsamada isticmaalku adeegsan jiray. xaaladda gobolka Hiiraan waxay gashay marxalad cusub waxaa muuqata dowladda dhexe inay go'aan ku gaartay in ummadda aad loo caburiyo inay go'aan ku gaareen in la isticmaalo farsamada isticmaalku adeegsan jiray. xaaladda Hiiraan waxay gashay marxalad cusub waxaa muuqatay in xukuumadda dhexe ay go'aan gaartay in ummadda aad loo caburiyo inay go'aan gaareen in la isticmaalo muxuu ahaa techniqueskii isticmaalku isticmaal jiray oo ah baandow ha la geliyo cunada ha laga joojiyo shaqada ha laga joojiyo dhaqaalaha laga curyaamiyo waa waxa shalay Beledweyne ku bilowday waa waxa dadku shalay ka mudaharaaday waa waxa aakhirkan dhaxal sii doonto dhibaato intaa ka weyn haddaan caqligu ugu shaqaynin. xukuumadda federaalka ee dhexe waxaa looga fadhiyaa in arrintaas ay ka waantoodo. waxaan shaki ku jirin in haddii dad ku dhinto waxaan la yiraahdo collective punishment sideeba xuquuqdiina iyo maskaxdiina uga hadli kartaan cunada idinka joojina cuna qabateena idinku waxayna hadday arrintu noqoto waxaan shaki ku jirin in arrintu aysan ku ekaa doonin muxuu ahaa gobolka muxuu ahaa Hiiraan iyo magaalada Beledweyne. dad badanaa loo maxkamadayn doonaa dad badanay muddo dheer ay daba taagnaa doontaa waxa meeshaas ka dhacay. waa cunsuriyad waa midab ka toor in ummadda lagu cadaadiyo laguna mataqaanaa raashinkii looga joojiyo Beledweyne laga dhigo xabsi dusha ka furan lagu xabadeeyo dad ku dhinto oo waxaan la iskaga haraynin. mas-uuliyiinta sare ee waddankan iyaga ayaa ka jawaabi doona. dowladda federaalka ayuu ugu baaqay in ay joojiso ciqaab wadareed uu sheegay in ay ku hayso dadka reer Hiiraan haddii kalena aanay arrintu noqon doonin mid la iskaga haro. hadalka ka soo yeeray xildhibaan Goodax ayaa ku soo aadaya xilli Beledweyne uu ka socdo howlgal lagu qabanqaabinayo dad lagu eedeeyay in ay soo abaabuleen banaanbaxyadii toddobaadyo ka hor ka dhacay magaaladaasi ee lagu diidanaa safar uu ku tagi lahaa madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Kaafiye Faarax Maxamed, Somali Channel TV, Muqdisho.